halkan oo ah jaamacadda Hormuud waxa maanta si rasmi ah kaga furmay imtixaanka qabuulka deeq waxbarasho ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation ilaa 400 oo arday oo ku soo codsaday qaab online ah oo daafuran ayaa iyagu waxay u fadhiisteen imtixaankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah imtixaankan ayaa waxa loogu talagalay ardayda danta yar ee ka soo baxay dugsiyada sare ee dalka kuwaasi oo aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka jaamacadda gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Abdullahi Nuur Cusmaan iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda iyo agaasinka tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ayaa ka soo qayb galay daahfurka imtixaankan ugu horeen waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Abdullahi Nuur Cusmaan kaasi oo faahfaahin ka bixiyay imtixaanka qabuulka deeq waxbarasho ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation waxaan loo fariistay imtixaankii ee qabuulka ama aqbalka ama imtixaankii lagu dalbanayay deeq waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation oo imtixaan deeq imtixaan loo fariisto sanad kasta ayadoo loogu tartamo si daahfuran oo ay u tartamaan ardayda Soomaaliyeed ee ka soo baxday dugsiyada sare ee dalka imtixaanka waxaa u fariistay maanta 400 oo arday kuwaas oo horey u soo sameeyay dalab ay ku sameeyeen si online ah imtixaanka waxa uu socon doonaa maanta iyo berri haddii Allah awood leh uu saamaxo ardayda ugu sarreysana waxa ay heli doonaan deeq waxbarasho oo qayb ka noqon doona deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation ayadoo sanadkan uu yahay sanadkii 6aad ee loo fariisto imtixaanka deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation ay bixiso waxaan u mahadcelinayaa agaasimaha tacliinta sare ee Soomaaliya Ustaad Maxamed Cabdullaahi Maxamuud oo asiga maanta furay imtixaanka u qeybiyay ardayda warqadii ugu horreysay ee imtixaanka loogu fariisanayo waxaan u rajaynaynaa ardayda maanta imtixaanka ku fariisatay guul waxaan u rajaynaynaa Alla u weydiisanaynaa inuu imtixaanka u fududeeyo imtixaankan waa imtixaan loogu tartamo si daahfuran oo ardayda ay ku dalbadaan si online ah isla markaasna imtixaanka markay u fariistaan arday kasta wixii imtixaankaasi uu ku helo sidaas loogu tartamo ugu talagalnay inay ahaado imtixaan daahfuran oo haba yaraatee aan lahayn wax mataqaanaa qofna qofka kale eexanaya waxaan rajaynaynaa insha allah in ay imtixaano noocan oo kale ah ay bataan oo ardayda Soomaaliyeed ee u baahan waxbarashada ay ka faa'iidaystaan intaasi kadib waxaa hadalka qaatay agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamuud kaasi oo hay-adda Hormuud Salaam Foundation ku ammaanay doorkeeda ku aadan ka qayb qaadashada waxbaridda ubadka Soomaaliyeed waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in la kordhiyo fursadaha noocan oo kale ah waa maalin weyn waa maalin qiimo badan waa maalin aan aqoon ku tartansiinayno ubadkeennii inoo soo baxayay waa meesha aan rabno inaan gaadhno inay dadku aqoon ku tartamaan oo qofkii guulaystaayay uu qaato natiijada ka kalena uu soo higsado oo soo daba socdo waxaan aad ugu mahadcelinayaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo adeeggan bulsho ee qiimaha badan u haysa bulshada Soomaaliyeed dadka ilaahay uu wax siiyeyna waxaan ugu baaqaynaa sidaas oo kale inay bulshada adeeg u qabtaan ujeedkeenna ugu weyni waa inaynu bulshada u adeegno horumarkooda aan ka adeegno hagaajintooda aan ka adeegno habeyntooda iyo horsocodkoodana aan ka shaqeyno waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa 400 ee arday ee ka soo dhex baxday 37,000 iyo dhowr boqol oo arday oo sanadkan qalin jabiyey iyo intaa in la-eg
oo sanadkii hore qarin jabisay intay oratanka soo xadireen inay 400 guuleysteen oo imtixaanka maanta u fariisteen iyagana waan ugu hambalyeynayaa waxaan si hor dhaca ugu sii hambalyeynayaa inta nasiibkoodu uu noqdo inay deeqda ku guuleystaan kuwa kalena waxaan u rajaynayaa iyagana nasiib kale oo wacan iyo khayr kale oo wanaagsan oo la kulmaan ma aha khayr ku sodonka kaliya khayraad badan oo kala jira inay iyaguna la kulmaan waxaa jira waa la hubaa inay ardayda quality leh oo qiimo leh ay yihiin meesha ka soo baxeen baa laga garanayaa ciise cabdullaahi axmed waa guddoomiyaha guddiga waalidiinta ardayda ka qaybgalaysa imtixaankan waxa uu ka mahadcelinayaa deeqdan hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay u fidinayso ardayda Soomaaliyeed ee ka soo baxday dugsiyada sare ee dalka kuwaasi oo si daahfuran u soo dalbaday ka qaybgalka imtixaanka qabuulka deeq waxbarasho ee hay-adda Hormuud Salaam Foundation runtii waxaan u mahadcelin mahadnaq iyo kaliya waxaan u soo jeedinaynaa waxqabadka iyo wanaagga quruxda badan ay u sameynayaan dhallaanka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada ay u hayaan hay-addan khayriga Hormuud Salaam Foundation anigoo ku hadlaya afka waalidiinta ahna guddoomiyaha waalidiinta ardada Hormuud Salaam Foundation waxaan leeyahay mahad waa idin ka gaadho isxaanka aad noo sameyseen haddii aan nahay waalidiinta Soomaaliyeed iyo dhallaankooda lex duruufaha iyo xoogaa ku dhex jireen waxyaabaha mataqaan liita intaba waan ugu mahad celinaynaa hay-addaas sidoo kale waxaan markaati ka nahay oo maanta halkan u nahay guddiga annagoo dhowr qof ah aan u nimaana inaan markaati ka noqono examkaas daaha furan sida quruxda badan loo soo diyaariyey iyo habsami socodkiisa iyo sida bulshada ay isugu xil saareen inay u adeegaan sida ay tahay way ku maasan yihiin leena Hormuud Salaam Foundation waxaana leeyahay sidaas iyo si ka dheeraada uu si wada oo bulshada ugu adeega زكريا أحمد موسى تي في شبلة مقدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أو حواري سوية هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لا سعودان رسيف رأي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو كهذا البلاجة